xilibanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo xarunta filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulankoodii ku yeeshay caadiga ahaa ayaa waxa ay ku ansixiyeen xeerka xisbiyada kulanka oo ahaa midkii 17aad kalfadhigii 7aad ee golaha shacabka waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal shaacdi raxmaan isla markaana waxa ka qayb galay 142 xilibana xilibanada ayaa dood dheer ka yeeshay waxa ay ansixiyeen wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadeed horey mudanayaasha baarlamaanka akhrinta 1aad iyo 2aad ee u marsiiyeen hadii marka maslaxada deegaanka iyo xisbiga siyaasadeed uu ka tirsan yahay isqabtaan qofku wuxuu u go'ayaayo aadayaa maslaxada deegaanka ayuu ka shaqeynaya marka qofka dastuurka ayaaba ku qasbayaba hadii ay isqabtaan maslaxadii deegaanka iyo xisbigii siyaasadeed inuu xisbigii leeyahay sidoo kale nidaamka doorasho ee sharciga doorashooyinka qodobkiisa 10aad isagana waxaa ku qoran waxa la dooranayo waa qofka ee xisbiga maaha qofka shaqsiga ayaa loo codaynaya oo sharcigu tilmaama ee xisbiga la tilmaami mayo sidaas daraaddeed mudana gudoomiye mudanayaal waxaan codsan lahaa meeshan faqro kale in lagu siyaadiyo oo qofkii ama xildhibaankii ka tirsanaa xisbiga aan lagu joorfalin oo isagoo maslaxadii deegaanka ka shaqaynaya aan la dhihin ku ra'yi ayaad noqotay xisbi siyaasadeed oo kale sidaas ayaana xisbiga lagaaga saaraya in xildhibaanada qaarkood ay madax bannaanaan karaan haddaysan jirin in lagu daro siiqa ah xildhibaanka hadduu doonana inuusan xisbi ka mid noqon karin intuu waa madax bannaanaana keligiis la dhihi lahaa inay madax bannaanida horta ay caddahay waayo adduunkaba waa ka jirtaa in la madax bannaanaado ma noqonaayo wax xisbiyada lagu kala saara ma aha lacag adduunka meelay ka jirta maaha discrimination wey waa xadgudub lagu xadgudbaayo qof jeebkiis sharciyad baqaano badanaa halkaa fadhiya meel oo laga helaayo oo qiil sharci oo loo helaayo 30,000 in dad lagu kala saaro ma jirto dadka waxaa lagu kala saaraa ra'yiga ay kaga gadaayaan shacabka ay codka ka raadinayaan ra'yiga wanaagsanaa dadka lagu kala saaraya dac shacabkaana kala saaray ee hay-ad lacag aruursanaysa ma saaray gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal ayaa ku dhawaaqay natiijada kasoo baxday codeynta isla markaana waxa uu shaaciyey in xildhibaanada ay ansixiyeen wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda ama wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda waxaa ka aamusay 2 waxaa diiday 3 waxaa ogol u codeeyey 137 sidaas ayuu ansax ku yahay sharcigan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu muhiim u yahay doorashooyinka la filayo in dhowaan ee dalka ka qabsoomo waana sharciyo muhiim u ah in doorasho dalka ay ka dhacdo xisbiyada siyaasadeed dalka ayaa hadda waxa ay wadaan diiwaangelinta iyo weliba soo buuxinta shuruudaha looga baahan yahay